السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحبي يا دمانت الآن بأذين سلامي ما أنت وحا رأينا هل كان أن أقف عديد السؤال وحوي almost every day صاحبي يا يوسو نغن غطو أمان ربا أنا كتوى وإنستغرام كي أما وحوي كومنتي ذا يوتيوب كي وأه بيبل صومالي ما كشخ يا رنو أنت وحوي فهم متقانا الآن بكتير تنو ينا ذا بضن كودا هي ستو أو دنيني إني وحوي أونلاين أي كشخيستان ساوكتي مساحة بيال قابك أونلاين لو شخيستو بيمة ميثور وفضوط وحوي بيمة متقانا إن بيبل كوي بيبل كمركا دي أونلاين أد كشخيستين ميلا وحوي كو سهلا أنت أدو صومالي تشوغاد يادو ميلك لتشوغا إن العاكتا دي سهلا أي كو سيجارتو مركا وحوي إن أنا وحوي كمبيوتر كأنو أو لورس ألوذ رنتي وحوي يوسو نمقضي أن كتشاو أنت أنا كمبيوتر كذا حرا إن شو عشان بقعد أنك شو صومالي بيبل ما كشقيا سحب يالها صومالي بيبل وكشقيا إن وحوي أنا تا سحب يال إذا كهبو وحوي سأجد دم هذا وحوي رسيد كان عن صوتي نقدر يرى أو كورس وحوي أو يفسدي وحوي سأجد دم وحوي أدرس كيس وحوي إن مكة المكرمة وحوي ستريت كاس وحوي ودريس إن نكان كلا وحوي أصلا نقدر يرى waa u jeedaan asan Soomaali Muqdisho buu joogaa ee streetkana waa u jeedaan marka waxa weeye ee dhalinyaro badan waxa ay eegana Soomaaliland joogo sidoo kale waxa way course iyo ibsiday mataqaana way jeedaan marka tusaale weeye ee Soomaali saaxib yar uu ka shaqeeyaa mataqaana ee Soomaalidana uu ka mataqaana barnaamijka si fican buu uga shaqeeyaa laakiin adiga maxaa laga baahan yahay adiga marka hore intaan computerka aad oo braadka aan sabax laga baahan yahay koob ina waxa weeye leedahay account leedahay oo mataqaana bank account ina leedahay oo debit card waa in la leeyahay iyo sidoo kale master card waa in la leeyahay debit card iyo master card labadaba wax way waa loo isticmaalaa waa muhiim bil walba bi u yihiin waxa weeye aan waxa weeye aan paper labadaba waxa weeye waa in kala gelisid mid kasta gaar aad u gelisid weeye waxa labadaba loogu baahan yahay lacagaha waxa lagu bixiyaa sa ogtiin ba master card ka hadaa arto qof ina waxa weeye aan course aad ka gudatid ama qof dibad joog lacag u dirtay lacagta waa in ku jirto master kaarka waa ay ku jirtaa marka saasna master kaarka ugu baahan tahay in meesha gelisid waa arkayna meesha waxa way master kaarka leegisho aan debit kaarka caadiga ah account kaarka caadiga ah waxa asna ugu baahan tahay waxa weeye aan markii qof lacag ku soo dirayo master kaarka ku soo dhicmay waxa ku soo dhacaysa debit kaarka caadiga ah account caadiga ah leedahay ee bixis markii hore si ogtimid dabcan waxa ku soo dhacaysa paypal kaarka ku soo dhacaysa paypal waxa kale ka sii leedahay transfer ba ka sii leedahay oo bay oo baaleed oo bangiga localka ah baa ku soo diraysa marka bangiga localka wuxuu ku soo dirayaa si automatic ah ee bangiga caadiga ah debit card ka bay ku soo master card ka ma ku soo diraa master card ka adoo baa ku bixinayo laakiin marka lacag ku soo dhacayso oo baby lacagta ay kala soo bixisay waxa ku soo dhacaysa lacagtaada waxa weeye een waxa weeye debit card ka ama credit card ka leedahay marka labadaba waad u baahan tahay labadaba inaad gelisid meesha laga geliyana waxa raa saxanta computerka aan idin tusayo aan sa ogtiin ba inta hadaan wax yar aan si raaciyo aan halkan waxaan soo dhignaa sa ogtiin sax qaabka online lagu shaqeeyo operator iska fudfud badan kool sax bar program ameeshan soo dhigo waxa lagu mataqana waxa aan ku soo xushaa waxa weeye waa paypal maadaama dhalinyarada Soomaali joogto ay waxa weeye ay u fududahay in paypal lacag kala baxan qaab kale waa loo qaata xawaalada international paypal sida mataqana western union run ahaantii waxaan ku soo arkay east africa waxaan ku soo arkay somalia kuma soo arag moneygram baa jirto ayadana dhalinyarada waxa weeye east africa jooga xawaaladaas kale way isticmaali karaan laakiin waxa paypal ka aan ku xushay waxa dhalinyarada Soomaali joogto waxa weeye kaas ba u fudud xawaalada kaliya waxa weeye ee mataqana ay lacag kula bixi karaan online kan maanta ee kay kaftoomi karaan kana shaqaysan karaan marka mar inaan war idin ku soo dhigay waxaan ka codsanayaa saaxiibna video laakiin noo saartaan hadda wax ku aan vacation weeye aan tan kan wax kaga hadlaa qaabka online looga shaqeeyo haddana nagu soo biir kartid welcome waxa weyn nagu soo biir subscribe channel kan noo saar okay saaxiib barka waxa soo farisa account kaaga paypal ka soo farisa marka soo tind waxa iimaaneysa meesha ka qoranta wallet ka waxa weeye waa meesha looga xiro waxa weeye bangiyadaada meesha looga xiro taas aan inaan ku humaleeyo badan ba qoonin sida waxa bangiga looga xirto aan taas aad markii inaan ku hormaro marka wallet baa ku soo baa soo fureysa wallet ku jira laba loo qaybiya link bank iyo link card baa ku qoran link bank waxa weeye waa bangiga caadiga oo debit card kaaga weeye link card waxa weeye waa master card kaaga labadaba inaad ku xirto sax waa waajib labadaba inaad ku xirto hadda xogta hoos oo kale way idinka arsan tahay laakiin waxa weeye waa master cardkayga iyo waxa weeye balfiskayga iyo mataqaana iyo wax ka wada debitkayga weeye balse waa magaca bangiga sorry
المتجر كله واحد ويه وبرايفسي ويه في سكيورتي ريزون مرك لك تن هدان كهر مرة لينك كارك هنده صفرنا ستيب باي ستيب إن شاء الله إذا تسيا لينك كارك هذا بده صفرنا وماستر كارك سأو شيء دام بق ديبت أو كريدت كار كيبا تورنيسا كار تاب كده ماشي هذا صفر إيكو كارت كار تاب سأو شيء دام فيزا بوجه ريسو ماستر كار أمريكان إكسبرس بيسكاف يونيون بي مرك سومالي ماستر كار مستر لقب حيا ماستر كار كهذا بعد كليك سيلسا مركب مثلا كليك أتكلم معنا وادورن سيلكت بعد كسيلسا حاجة واحد قصة expiration date كوي حلو ولا عي مثلا كارك هذا بعمر حلقة في ريا كارك حاجة ذي كنت هلا حلو ولا عي مستر وحلقة ليا بشا يو وحوي سنة كنا على وده بس فرق عربة security كون أنا ربنا كان وكورين security كون وحلقة وحوي صدق النمبر أو كيا لو نمبر كده دم وحوي ماستر كارد كاجا ونمبر سيرد وين نمبر كارد سيرد كأن الله سكيم وش يقو ومرك العكس تقبل حين سأم كورس يبسم وحين سنس وحكس تقبل كي يبسم سنس بوكودين يا سكول كارد كجلي بوكلي يا مك أن الله سكيم وش يقو مستوي سوي كده مالك حتى صدق هذا متقن بجد أقدم بجدود نمبر كده مكيا لوي كارد كاجا ورويسا وصدق النمبر ماشي كيا لو هل كان واحد مين زاد طبعا أدريس كارد dariyada Soomaaliga waxa ugu taale course dariyada bar Soomaaliga joogo baa ba course ka tii kulli master waxa weeye Soomaaliya ba aan ba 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 oo qalan magaalada joogtid ba waxa gashan sa wadanka ama makka saxaha tan kala xamaro kale aan makka al mukarrama street kaas oo kale hadaa waxa weeye hargeysa meelaha jinde waxa weeye calamataan iyo meelaha ugu caansan adiga ba soo gashan sa inta clear halkaan ku dhufataa marka ay qortay link kaad ay ku xiray si automatica kugu xiray wa inta kaliya mar hadda inta ku xiray waxa halba iibsan kana kalmaha hadda ku laabto kana waxa la lahaa saaxib yaa link banki ba en bala bangiga ba ku xirtay halka waxa ku qoran sa ogtiin ba anuu ma taqaana dhor wadan ba runtii tagay en wadanka Malaysia oo kale en master cardka iyo debit cardka waa halka isku dhigan bas wiil ka hadana waxa jooga dalka Belgium master cardkana waa kaar en waxa weey debit cardkana waa kamaan laba kaar baa loo kala siinaya laakiin Malaysia iyo Uganda iyo wadan badan aan soo maro kale aan ku soo noolaayo kale en cardka waa hal xabo kaliya master cardka iyo midka debitki wuu swataa lagu ma kala saarayo laakiin Europe oo kale waa kala saarsaaraa meesha joogtid bi adiga bay ku xiran tahay laba kaar marka Europe la siiya marka kaarka kala debit kaaba halkan gashanaysa aan ma taqaan IBAN numberka macnaha waa kaarka caadiga ah numberkiisa ba gashanaysa waa inta kali saaxiib kadina waxa la agree aan linki ba leedahay si toos ah wuxuu kugu xiraya waxa weeye master kaarkaaga iyo debit kaarkaaga inta wuxuu ka dambeeyana waxa weeye waa ku shaqeysan ka dhaa lacag waa ku bixin ka dhaa ana lacag waa lagu soo diri karaa waa inta kali saaxiib marka runtii dhalinyarada badan waxa weeye barnaamijkan waxa weeye door jeer soo wadi fiidiyowga marka waxa la inaan inta mataqaana anaga qaabka loo sameeysto de horeban in waxa shaki qaabka mataqaan loo sameeyo oo min bilowga dhamaad fiidiyo baan ka sameeyay gadaal u laawo waxa weeye qaab magac loo bixiyo waxa soo dhan saaxiibka kasoo jeeday mar rab inaan ku soo laabto laakiin qaybtan baa door jeer ayadan igu soo laabatay Soomaaliyana saaxiibyada baalka oo ka shaqeeyaan saaxiibyada waxa weeye inta fiidiyowga dambe ku kulmeen aad dhamaasadeen waxa weeye meel ku shubar waxa weeye inaan fiidiyowga laakiin noo saartay waxa ku aan fakaashay.